بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعنو والأكسان كسو نواد برامج كامرتضة وعاد كدهواني سان جيل التي في وحانا مات برامج كامرتضي وقاه أبوان عبد الناصر حدق وكمدة أبوان هذا الصومالي ذا كون الدالكان يكوفر أفريكا أبوان كسو نواو جيل التي في أهد بعد ما سنتهي جيلة وان كدو هاي برامج كا أهد بان أغفر حسنا هاي أنا قلبت كل شو إن والد هاي أبواني إن بدنا يتكون لدالكان يكوفر أفريكا إن أبوان سيدان أغو نولان كرنا ودن كان يكوفر أفريكا وان إسلحقلنا أغو سمين كرنا ندك أعلان نولنا هاي يكون لدالكان يكوفر أفريكا أهد بعد ما سنتهي وسؤال مهيمة سيدان أغو نولان كرنا ددك عن سن بدا إن وي بدن تهي قابك لغو نولان كريو وحاكم إذا إيشاق إن ددك لبرتو qaabka u nool yihiin iyo dhaqamadooda iyo sida ay isku maamulaan ee tusaale kale anagu waxaanahay ganacsato inta badan 95% dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan joogo waa dad ganacsata oo tukaamo leh marka haddii aad doonaysid ama qof Soomaali uu doonayo inuu tukaan furto waxa loo baahan yahay inuu xog feecan ka helo meesha uu tukaanka ka furayo ee sida dadka community leaders ka ama dadka maamula ama hoggaamiyad meesha uu la hadlo la shiro niyiraahdo waxaan doonayaa inaan ganacsi sameysto aan kadibna u la heshiyo qofka meesha degan aan taas waxay keenaysaa marka dukaanka furatid oo ganacsiga bilowdid ay dadku ku arkaan in su'aal marka la isweydiyo leeroonikan cusub ee ajnabiga ee ganacsiga sameystay yaa yaqaano aan waxa imaanaysa in community dadka community-ga hoggaaminaya ay yiraahdaan anaga ayuu nala hadlay anaga ayaa og sida saraadad waxay ka caawinaysaa in aad dadka ay raali ka noqdaan ogaadaan ayna ku arkaan qof kamid ah oo community gu soo dhaweeyay in waa tahay Cabdinaasir in badan oo Soomaalideena kamid ah sida loo socdo ayaa waxa arkaysaa dukaan ama business in dawladda aysan ogeyn ama aan registeraysnayn ama aan weygi saxda loo marin in la iska furto laga ganacsado mararka qaarkoodna dhibaatooyin badan laga la kulmo taasi waxaan dareemayaa inay keento aqoon darro iyo baraarugula naga haysato dhaqanka dadka ama dhaqanka koonfur afrikaanka ganacsi markaa sameysid inaad diiwaan gelisaa waa arrin muhiim ah waxay ku keenaysaa markii dib ku gaaro in la ogaado ganacsigaan uu rojis gareysan yahay ama diiwaan gashan yahay in dadka deegaanku ay sidoo kale ogaadaan inaad tahay ganacsi la yaqaano ama dadku ay raali ka yihiin markii dhibaato ku gaarto kale dadka qaar baa ku hiilin karayo qaar baa ma taqaana ugu garab isaagayo laakiin haddii arkaan qof socda oo ganacsi sameystay oo lacag sameynayo oo adeeg keensanayo oo dadkii saf ugu jiraan waddanka waxa ku abuurmaya dadka wax la yiraahdo istirnaceyb ama xenofobic ayaa ka bilaaban karayo marka sida ugu wanaagsan waa inaad community leaderska ama dadka hoggaamiya dadka ama consultantska meelaha laga soo doorto in lala xiriiro oo lala hadlo oo la ogeysiyo in waa tahay abwaane in maxaa la ka dhalan kara ka South Africanka ah businesska goobahooda ganacsi laga sameeyo ama gurihooda laga sameeyo kale marar qaarkood isfaham waaga ka yimaada muxuu sababi karaa wuxuu sababi karaa isfaham waaga ku yimaada wuxuu sababi karaa dhibaato in dhibaato yar oo qof Soomaaliye iyo qof dadka deegaanka dhaxmartay ay ka dhalato kacdoono ama in ganacsigii diriska iyo ganacsigii uu dhib ku bilowdaba uu sameeyo waxyaabahaasna waxa ugu weyn oo keena geelo waxa ka mid ah afka qofka Soomaaliga dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan afka English kuma wada hadalno marka afka xaggiisa waxa ka jirto dhibaato weyn oo qofku wax adigu aad caadi u arkaysid ayuu dadkan waxay u arkayaan wax oo halis ah ama ceeb ama khatar ah sidoo kale wax ayaga dhexdooda caadi ka ah ayaa anaga waxay naleeyihiin wax halis ah oo aan fiicnayn oo qofku ka xanaaqi karo sidaa daradii waxay keenaysaa in dagaal ka qarxo is afgaran waagaas inuu dagaal ka qarxo dagaalkaasna mararka qaarkood garaan meelaha madowga wuxuu u gudbaa deegaanka dhan ayaa boob ka bilowdaa hal qalad oo ka dhex dhacay qof South Africana iyo qof Soomaaliya marka waa arrin u baahan in ilgaar lagu eego oo afka xaggiisa dadku aad u bartaan waa tahay abwaane maadaama aad ku nooleed in badan waddankan koonfur Afrika wax gabayaa oo aad dadkaas ama arrimahan ku saabsan koonfur Afrika ka iyo Soomaalida wax gabay ah ama maxaa ku jira maanta aad ka tirisaa bayraatim jira intii hal maasa jirto waxay ku jirtaa buugeyga tanaad mar dhow soo baxay oo mar dhow inta ku soo bandhigi doono marka waxaan filayaa halkaas in lagu tagi doono maansa anuga hadlayo taariikhda Soomaalidu ay ku leedahay gobnimo doonki iyo sida Soomaalida lagu soo dhaweeyay halkan iyo sidoo kale sida dambiyo badan lagu geysto dhaca iyo gubista iyo dagaa kacdoonada lagu kiciyo marka maansaas waxay koobaysaa
تاريخ بدن بكدورته وحنجينا يعني لو تقدونا أبو بيجتنا. إن واتا عبد الناصر سيدوك على واحد جرا إن كلما أي سمايان حافظها الصومالي ذا دكان هذا كله يهين وكله أما كوميونيتي كحافظها نقضان أما بوليس كسيدوك على واحد جرا مرة كاركود إن كلما اللي سوي يرو إن كورن ذي الصومالي ذا كقريب قلي وياه كلما ذا سوك على تي واحد كصباح حافظ قوانا ذي الجاري واحد والبوها طبعا. إن وده تشيك ماشي لوجو تلاقى لإن صومالي ذا لفت الكذا كقريب قشوا وعاد عادين بدنا الصومالي ذا كقريب قلي السؤال مهمة ده بحانتي وحالي ردا بوليس كا ضد كأي لقمان وحالا قشر كيستان وحي أسبوع عن سوكر داي وحي بش عن سوكر داي وحي جرا وحي كشر كيستان دنبيض دل كدع الديجان كا وحي كشر كيستان دراكس كوكلا كشر كيستان يضرب هذا وحي كشر كيستان إسكو دع جانجيس ريد كشر كيستان مركا صومالي ذو وحن ديك رب قول كيبا سقاشن إيا سقال كم غيب قشو aan hadii aad ka qayb gelinna wax iimaaneyso in lagaaga sheekeyo meesha oo dhibaatooyinka Soomaalida dad Soomaalida ku kacsan oo ama ganacsiga kale leh ama anaga iska keenayb in meesha ka hadlaan yaraadaan Soomaalidu dhibeen ugu hayaan saas bay yeelan dhibaatoas bay hayaan marka hadaan la helin laba qof ama saddex qof oo afka taqaano oo meeshii yimaado oo yiraahdo anagu dhibaato ma sameeyno anagu waan shaqeysanaa anagu shaqaan abuurnaa anaga waan la shaqeeyaa anagu kireen dhibnaa anagu isheega waxaan nahay dad sharciga ilaaliya halkaas waxa imaanaysa in meeshii ay yimaadaan adigu aad isdifaacid hadii laakiin aad isdifaac weesid waxa kugu dhacayo maamadi Soomaalida ay ahayd ninkii saxda siis dib u dhalay dhibaato weyn baan ka dhalanaysa waxa arkaynaa oo marka dhacayso in aragno dadkii oo nagu kacay ayadoo shuruuc la soo saaray naga soo horjeeda idkoomada hal xiro Soomaalidu dhibe nagu haysa waxa keenayso ka qayb gal la'aanta shirkaas muhiimka marka waa muhiim meesha degan tahay oo Soomaalidu inay sameeyaan guddi yar laba qof ama hal qof oo ka qayb gala shirkaas aad muhiim u tahay su'aashan ku weydiinaya waxay tahay hadii qofka Soomaaliga ah ee businesska ama ganacsiga haysta ama ku dhal dalkani koonfur Afrika oo sharciga u yaala wadankani uu dhowri waayo maxaa la gudban su'aal muhiim ah in qofka Soomaaliga ah ama ajnabiga ah ee ku nool dalkan waxa muhiim ah ama lagama maarmaan ah inuu ilaaliyo sharciga dalka sababtoo ah waxaan ku joognahay waa sharciga tusaale yar baan ku sheegayaa in sharciga hadii aad jabisid ama aad aan ku noqotid qof sharciga jabiya waxa iimaaneysa in dadku markii dhibaato lagu geysto ama booliis yimaado ay ku arkaan qofkii xumaa oo aysan ku caawin laakiin hadda sharciga ilaalisid waa noqotay qof sharciga ilaaliya waxa noqonaysa in mataqaanaa dadku ku difaacaan ama ay ku yiraahdaan ninka waa nin wanaagsan ama qofkan qof wanaagsan tusaale waxa dhaco oo aan habooneyn in la sameeyo waa in ay gidatid alaabaha la soo xaday ee dadku wadaan sida taleefannada sida kabaha dharka inta badan lama sameeyo hadii aadan sameeynin waa wax ku roon oo qofka u roon laakiin hadaa sameysid dadku way arkayaan waxa aad sameynaysid bari kuma garab siinayaan tusaale yar baa ku siinayaa maalinba waxaa dhacday goob ganacsi oo aan joognay hortiida guriga soo jeeda ayaa waxaa lagu dhaxday taleefan qaali ah marka waxa dhacday in gabadhii lahayd taleefanka ay booliis wacdo booliiskii uu yimaado iyagoo wata dambaariyaal iyo booliis iyo aradii bay baareen xaafadii bay galeen abaar markii la joogay oo dadkii la baaray oo gurigii la baarbaaray ayaa anigii nolo yimid waxa la yiri waxaan rabnaa inaan baarno dukaanka maadaama alaab la xaday anagoo yaaban oo isku dayayna markaas inaan albaabkii furno ayaa waxa dhacday in nin kamid ah dadkii gadanayay oo safka ku jiray uu askartii ku yiri dukaankan iyo dadka jooga alaabaha la soo xaday ma gataan intaas markuu yiri askarigii fiirshay ayaa haddana maamud da'a oo iyaduna meesha joogtay waxay u marag furtay ninkii na difaacay waxaana ku tiri nimankani ma gataan alaabaha la soo xaday sidii bay askartii nooga leexdeen iyo ka farna saarin meeshii ka laabteen dadkiina noo difaaceen marka waa arrin muhiim ah in qofka Soomaaliga ee janibiga ee meeshan jooga ee ganacsadaha inuu sharciga ilaaliyo waa arrin aad muhiim ah bal haddii aan u leecana dhanka iyo gabayadaadi bal hal gabay oo baraarujin ah san tahay sidoo kale maansooyinkii waxay ku jiraan buugaas tanaad bal sabsiin maansooyinkiigu wadaniyadda iyo jacaylka sida inta badan Soomaalidu ka maansoodaan marka waxaan xusuustaa gabay aan uga sheekeynay leelada fayl oo ka hadlayo Soomaalidu sida u jabtay iyo in mar uu Soomaalidu ay soo laaban doonto iyo marka wuxuu leeyahay falaaraha xun ee ugu dhiciye fiinta igu yirtay ficii aan u liitay waxaas feegay iga muuqda fiindadii colaadaha dhamaan ficil yahooga farta la igu guday iyo khalqiga feerta iga raacay faalooyinkaas la iga qoray faasidka iyo ceebta waqtiga ay farayeen ma ahan waxaad filayseen hayeeshay mar baan fiicnihii iyo libi ku faankeede
وافضلا وادون وي فرقتاي نين وليبا وحو ايغو فلي بان فايل كو قريهي marka waa tixaan rabo in aan u sheegayo marina soo laaban doono dadyowgii waqtiga adag nooga faa'iideystay nagu dhibay nagu soo duulay nabaabiyay dadkan xirxiray in aan dib u soo xusan doono ama la xisaab dumi doono ama faylkii amar waa akhrin doono marka fayl baan ira gabagash in abwaana hadii aan hal su'aal aan ku weydiiyo waxa jira inuu soo bixi rabo ama uu already soo baxaybo in buuga aad ugu magac dartay tanaad in waxa jirtay hees hore loo qaaday oo ayada laftirkeedu ahayd tanaad magaciidu ahayd buuga iyo heeskii ma isleeyeen marka hadii si loo fiiriyo waxaan soo qaatay magaciidana waxa ugu magac daray buuga sababtu waxa weeye waa maansa kamida maansooyinkii dadku igu barteen waana maansooyinkii waqti dhexe ayaan sameeyay aan dhaweyn marka tanaad waxa uu leeyahay nin waliba ha tooqo tiisa uun ha faanshee tanaad boqorad baa tahay taloloodhis baa tahay ilaa tan iyo haabiil tii u seetay baa tahay marka gabaygaas ama maansadaas ama heestaas ayaan waxaan ka sameeyey waxaan u doortay magaca buugga maadaama ay magac gabdhee tahay maanso ammaan badan ku jirtana tahay marka waxaan dareemay inay xambaari karayso inay buugga xambaari karto maadaama uu buuggaagu uu gebi ahaanba kulmiyey suugaantaadii waa taa abwaane sidoo kale waxaa jira buuggaagu magac dartay cabsi iyo calolxumo buuggaasi asaga bal laba ka dhin geelow cabsi iyo calolxumo waa buuggii u horreeyay aan soo saaray waa buug aan qoray aana u qoray qaab xusuus qor ah sida dadka ila midka oo kale ay yihiin inta badan anigu waxaan ku soo koray soomaaliya waxaan ku dhashay gobolka mudug waxaan ku soo koray xamar marka wuxuu ka hadlayaa 1990 ilaa iyo 2010 dhacdooyinkii ugu qaraaraa ugu xanuunka badnaa waa qayb kamid ah qaar kamid ayaan kasoo doortay ayaan uga sheegaynayaa tusaale ahaan anigu waxaan ku noolaa xamar magaalada muqdisho oo maanta dowladdu ka taliso ama dowladdu ka howlgasho xamar oo aan lahayn saldhig booliis oo aan lahayn isbitaal oo aan lahayn degeddu ay shaqaynayn oo airborku u shaqaynayn oo qofkii markuu dhaawac ku dhaco gaari gacan lagu qaadayo isbitaalo gaar loo leeyahay lageyn jiray marka iyadoo qofka marka la dilo aysan lahayn magaca laga qorayn wax la diiwaan gelinayn dadku ay u noolaayeen qaab argagax lahaa dhab ahaantii marka buuggan waxaa ugu talagalay inaan xusuus qor ahaan marku waddanku hagaago dowladnimadu hagaagto jiilasha dambe inay u akhristaan inay ogaadaan awowyaashoodii ama aabayaashood sida u noolaayeen marka xusuus qor maasha allah abwaane maadaama soomaalida ay ganacsiyo badan ku leeyihin dalkani koonfur afrika shaqaale ahaan ma u qortaan ma shaqaalaysiistaan dadka u dhashay waddankan ee koonfur afrika diin muhiima engelow soomaalidu inta badan ma shaqaalaysiiso south africanka in yar oo kamid a waxaa jira oo gabdho u badan ama dumar u badan oo ka shaqeeya goobaha ganacsi ee soomaalida waxaana filayaa inay fiicnaan lahayd in soomaalidu siiso shaqo oo meesha aan dad iyagu kale ajaanibtaa ka shaqaalaysiino inaan south africanka shaqaalaysiino taasi waxay keenaysaa in qofka south africanka ahay uu ilaashado ganacsiga una u arko wuxuu wax ku leeyahay haddii ay dhici weyso sida hadda dhacdaba waxay keenaysaa in si fudud na lakugu heshiiyo oo markii la yidhahdo soomaalida hala dhibaateeyo in laysku raaco dhibaateynteenna balse waxaa jira qodob hortaagan soomaalida aada bay uga cabsataa south africanka oo south africanku gaar ahaan raggoo kale dembiga aada u badan marka waa cabsi dhinacaasaa jirto in lagu mashimo in lagu dhaco in qofka meesha joogaa uu sheego waqtiga aad adeega keenaysid waqtiga aad baxaysid iyo dhinaca ammaankaasaa keenayo laakiin way fiicnaan lahayd gaar ahaan gabdhaha maamooyinka dumarka gaar ahaan dadkaas in la shaqaalaysiiyo si hadhowdii ay noogu noqoto ama qofka ganacsadaha ay u noqoto difaac ama uu qofku u ilaashado ganacsigan waa tahay cabdinaasir aada u mahadsantaha kaaga mahadcelinaynaa sida qiimaha badan aad noogu faahfaahisay su-aalihii dhammaa ayaan kaa weydiinay arrimaha ku saabsan ganacsiga soomaalida ku nool dalkani koonfur afrika bal waxaad naga warantaa muslimiinta u dhashay dalkani koonfur afrika iyo soomaalida bal qiyaas xagga fahamka diinta seed u aragtaa aad baad u mahadsantahay geelle south africa waxaa ku nool muslimiin markii qaran ahaan loo fiirsho aada u yar balse aan cadad ahaan aan yarayn waa bulsho muslimiina oo aada u xooggan oo aada loo qadariyo oo dowladda ku jirta oo ganacsiyada ku jirta marka waxaa jira kala duwanaan yar oo u dhexaysa soomaalida gaar ahaan annaga iyo south africanka dhinaca diinta iyo waxyaaba badan tusaale ahaan oo kale dadka south africanku marka ay tukanayaan oo kale
waxyaabaha inkastoo ay hadda wax barteen oo ay fahanka diintu aad u soo kortay laakiin waagi aan cusbeen qofka haddaad salaad ku xiratid oo cagta aad taabsiisid uu kaa sikanayay ma ogolo waa fahan diimada ay ku aaminsan yihiin waxaa kaloo jira ii sheeg masaajidoodoo kale iyo masaajideena marka la fiirisho adeega laga bixiyo way kala duwan yihiin masjidka South Africa inta badan waxaa lagu bartaa qur-aanka oo ilmaha ayaa dhex dhooban salaada casirka iyo duhurka iyo dhammaantood arday baa buuxdo qur-aan bay baranayaan wax kaley baranayaan sida axaadiistii waxbaa la barayaa sidoo kale maalin ka mid ah maalmaha isbuuca cuntaa laga bixiyaa oo dadka baahan oo deriska oo dhan baa isku yimaada muslim iyo gaalba saf baa lasoo gelayaa waxaa arkaysaa gaaladii oo koofi yar soo qaadatay oo safa ku jirta oo meeshii cunto lagu qaybinayo waxaa kaloo jirtaan ku arko aan la yaabo aniga igu noqotay la filanwaa in dadka da-da aan safka geli karin masaajid safka geli karin isbitaalka ay mararka qaarkood dhakhaatiir loogu keeno sokorta laga baaro dhiiggooda la baaro kabacdii loo sheego xanuunka ay qaadanaysan yihiin sidoo kale South Africanka waxaa dhibaato weyn ku haya bulsho ahaan dragiska marka maalin waxaa lagu leeyahay maalin heblo waxaa imaanayo dhakhtar ama qof ka takhasusay arrimaha dragiska haddii cunugaagu daroogo isticmaalo wuxuu kaaga saacidayaa ama kaaga sheekeynayaa ama kugu tababaraya sida loola dhaqamo ilmaha dragiska isticmaala markaas waxaa arkaysaa dhakhtar hadduu rabo aan muslim ahayn oo masjidka imaanayo oo dadkuna iskugu imaanayaan oo khudbadii jeedinayo lix saacadood waxaa laga yaabaa masaajidka dhex joogo dadkii waxbarayo waalidkii la hadlayo dadkii daroogada isticmaalaya xitaa qaarkood yimaadaan uu ka waayinayo marka waa arrin aniga ahaan igu cusboonaata marka arkay masaajid dhexdiisa shaqada ka socota la fiiriyo in masaajidda dadka wax lagu baro laga wacyigeliyo laysku waaniyo horta waa meesha ugu muhiimsan marka la yihaahdo laakiin anaga masaajidda marka soomaaliya la yihaahdo oo kale salada lagu tukadaa waa la qufulaa waa laga tagay waa sidaas masjidka anagu jamaacooyinka ku tukanaa waan xirnaa laakiin halkan waa ka baxad weyn wuxuu hayaa adeeg amoodi adeeg dowladeed waana masaajid meel lagu cibaadaysto marka waxaan filayaa inay tahay inay nagu rooyin dhankaas dhinaca masaajidka laakiin waxaa kaloo jirto qosol lahaa inkastoo hadda aan filaya in laga wacyigeliyo ay ka gudbeen oo ah in imaamku uu ahaado qof cad muadinkuna uu ahaado qof madow markaa tiraahdo maxaa dhacay oo qof madow keliya imaam u yahay muadin waxay ku leeyihiin bilaal nebiga subanaha calayhi salaatu wasalaam muadinkiisu nin madow buu ahaa sidaas daraaddeed baa muadinkiisa madow yahay qofka oo imaamkuna cad yahay marka laakiin waa dhaqan ay ka gudbeen oo hadda laga soo gudbaan filayaa laakiin waa caan bay ku yihiin abwaal cabdinaasir sidoo kale waxaa jirtay in dadka madmadow aan la ogolayn in salaada masaajidka safka hore ku tukadaan safafka dambe iyo kuwa dhexe iyo meelaha ayna ku tukadaan aan la ogolaan jiray bal hadda xaalkaas xaguu maraya geelow arrintaas horta arrin jirta waaye oo taariikh ahaan u jirta haddana weli ka jirta laakiin sii yar waddanka waxaa ka jiray midab kala sooc badan baa ka jiri jiray midab kala soocaasi wuxuu saameeyey dhan walbuu saameeyey way jiri jirtay in dadka madowga waagii hore aan loo ogolaan jirin safka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad balse dib waa la fahmay dadku diintay barteen inta badanna haddeertaan ma jirto waa ku yaryahay waa barnaamij hore oo taariikhdi galay laakiin laga gudbay oo dadka wax laga baray laakiin waa arrin ay caan ku ahaan jireen bulshada koonfur afrikaanku ee muslimka waa tahay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka martida oo maanta marti iigu ahaa abwaan xidig tan iyo kulantideena dambe waa aniga xidig oo idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo